السلام عليكم سو دواد سومالي وين مالو البقى الدنيا دافي هذا كجوكتان ولا شي نلقى نركس في مالي وين وعليكم السلام سو دواد ولا لي وعليكم السلام سو دواد ولا هي ميل البقى الدنيا دافيه اذا كنت جوكتان وبرامشكي نوا برامشكي من مقر ومن مدي نوا من مدي امد الصومالي اد ميل البقى الدنيا دافيه اذا كنت جوكتان هبين ونفسن مالي ونفسن اي ايدين لي هاي عاو برامشكي قوحي هاي انا كه الله هير شبيلة ان شاء الله هدو الهي رالي كنقضه لمان ماشي وحن كالسلامة يا مسؤولين سياسيين علماء هي دقنك ويوينك قرنك إذا ماذا لما عن أمة الصومالية نلو البقية جوغان والسلام يا سلام بعد جيد نوسي شير قرية ونوسي وغدقال إن شاء الله توس أيام برامشكو بالله دونا هدو إلهي عليك النقضة نوسي وغدقال إن شاء الله عبد القني ولك وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو برامج كي نسيب قد قالينا إنك صو حل حن إيه تهاي طبعا رب بدن حل جي وكلك جرا أي جيران أن حل حن صو قال وان كحم هاي علد أوجد أيان ربي برامج كي نحل هرا صو قال أيان ربي ويسور تقل ويسي لكن الحمد لله حتى أنا دب مالها نصيب لا بيا برامج كي هو إن يروكوبن إن أنكسي فجاد مرة به عاوو حن ربا إن استقاصة أن أقولها الله شعبك هير شبيلة أما حل وعليكم السلام سو دواد ان شاء الله نوصي شير قرية تلافي يرى اسو قلي وانكحم هاي نوصي شير قرية سو نواد دواد ولا عليه قالي اه برامش كسي بلابان إن شاء الله أنيغو كعذر دارنا إنا حلي هورا أنصو غالي إنا ربي عبد الله عبد ورسم ولالكي معان سودوو إنا حلي هورا صو غالي عان ربي علد أويد وان كعذر دارنا ولالها دمان أمد الصوماليين ميلو البقى جوكتين وحان دي اللي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان ربا عاوي إنو برامش كيغا وكوكوب نادهير شبيله وكليئة عن باق وقدر حلي بان يدا دمان مسؤولين تا دمان مدحوينها وسيرة عصب أو هذا لصو دورا رب هدو إلى إيرالي كان نقضه دمان شعبك هير شبيلة أيان ربا باقية إن ماشا أقدر جارهان اللي بايد هير شبيلة أيان ربا إن باق أقدر أنا كوه اللهية عدك هير شبيلة شعبك هير شبيلة كوه اللهية أيان ربا كان مد جبر كدالتين كن صبر بارتي هير شبيلة جعل دول النمضة هذا إيه هر مرك هذا أيان ربا عاو إنا باق وقدره حل لبان يدا إن شاء الله نوسي شرقرية وحن رباكو وهرين وحن سلاما يا لمان شعب كهير شير شبيلة وحن سلاما يا سياسين ته وحن سلاما يا علماء ده إيا دقنك ويوينك قارنك لمان إذا مده دمان ونود السلام يا سلام بعد جد وحن ربا إن الله الله إيه
xildhibaanyada oo 24 saac mooshinka naga dawada oo rabaan in xukuumo walbo ama madaxweyne walbo noola soo doorto. Madaxweynihii hor ayaa 1 sano asigoon haynin xilka laga riday oo waxqabadkiisii aan la arkin ayay xildhibaanyo mooshin ka keeneen ayaa nagala riday. Haddana diyaar uma nihin madaxweynahan cusub oo dhalinyaro qurux badan wasiiro noogu soo dhigay, rabo inuu dalka iyo dadka iyo diinta u qabto, haddana mooshin in laga keeno. Haddana ma rabno wasiirada cusub oo dhalinyarada ah oo dalkooda wax ku baratay, aqoonyihiin ah dalkooda, inay wax u qabato, diyaar u ah haddana mooshin kale in laga keeno, diyaar uma nihin. Dhalinyaro ayaa wax dhisi karto, dhalinyaro ayaa horumarka ku dadaali karto. Odigu intaasoo sano ayuu horta odi muxuu noo qabtaa, waa may intaasoo sano ayuu burbur iyo dhibaato odigu nugu hayay. Dhalinyarada cusub oo timid oo wasiirada loo soo magacaabi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo biri ama biri dambe, waxaan rabnaa inaan taageerno haddaan nahay shacabka reer Shabeelle, inaan xukuumadeena taageerno. War waad aragteen Puntland, waad aragteen Jubbaland say u dhisan tahay, waad aragteen koobkii ciyaaraha oo in ay nabad iyo xasilooni ay ku qaateen. Wiilasheena niyadda ayay ka jaban yihiin, dad aan nabad haysanin, aan caafimaad haysanin, aan waxa haysanin, dowlad isku toosan aan haysanin, muxuu banooni ka dheelaa? Xildhibaan oo adiga horta xildhibaan oo maxaa tahay xildhib? Xildhibaan haddii la macnay waa xildhib. Marka xildhibaanyada waxaan dhihi lahaa xildhib ha noqonine, xil ku dhegna ha noqonine, noqda kuwii dalka iyo dadka iyo diinta maarayn lahaay, kuwaan ku hiirin laheen. Magac xildhibaanba haddii la maqlo waa laga cabsadaa. Maxaa keenay in magac xildhibaanba war dowladdii federaalka ahay ayaad mooshin iyo bakti ka dawadaan? Haddana maamul goboleedyadii maad u soo dhigateen, haddana maamulka reer Shabeelle maad u soo dhigateen? Maalin walba inaad mooshin shilin ayaa dalkaada ku dooranaysaa. Warsintiga wuu dhammaadaa, lacagta way dhammaataa, laakiin sharafta ma dhammaato. Wejiga waa baasaboor. Xildhibaan meel walba uu joogo waa xildhib, waa xildhib. Federaalkan ku nacnay ay mooshin iyo waxaan la aqoonin ay ka dawadaan, warsinti ha raacine dalkaada u hoggaansanaaw oo xilka sidii lagugu dhiibtay xilgudo noqo, ee xildhib ha noqonin. Waxaan dhihi lahay xildhibaanow xil ku dheg ha noqonin, oo xildhib ha noqonine. Xilka sidaan kuugu dhiibanay ood ugu dhaaratay, ugu cadaaladda shacabkaada ugu adeeg, oo sinti ama lacag ha raasanine dalkaada si ugu adeeg, aad kitaabka ugu gashay ood ugu dhaaratay ugu adeeg. Magac xildhibaan haddaan maqalno waan cabsanaa. Maxaa cabsida keen? Waa mooshinka 24 saac ay wadaan. Xildhibaanyada badanna meh waa in yar, waa in yar oo caada qaadata ah. Waa inaan nabadda aan jeclayn, horumarka aan jeclayn, bulshada horumarkeeda aan diidan, waan ka soo horjeednaa haddaan nahay shacabka reer Shabeelle. Haddaan nahay waan ka soo horjeednaa xildhibaanyada 24 saac mooshinka naga wada. Waxaan rabnaa qeyrkeen nabadoo haysta inaan helno, qeyrkeen caafimaadka ay haystaan inaan helno, qeyrkeen horumarka ay gaareen inaan helno. Dhalinyaraana wax toosin karto, dhalinyaraa wax qaban karto. Odi 28 sano burbur iyo dhibaato nagu soo wadi, odi uma baahnin. Dhalinyarada dalkooda wax ku baratay, aqoonyihiinta ah, dalkooda u caaboon inay wax u qabtaan u soo baratay ayaan rabnaa. Waana ku qanacsannahay madaxweynaha reer Shabeelle, wasiirada cusub oo noo magacaabi doono haddaan nahay reer Shabeelle, waan ku qanacsannahay, waana taageereynaa. Waxaan baaq meeshaan ugu dirayaa dhammaan reer Shabeelle, shacabka reer Shabeelle, kala jabnaanta iyo burburka idinka ayay idinka arkeen. Xildhibaanyada xildhibka ah oo Ilaahay noo soo diray, iska qabta
oodi walbaba aan iska qabanno, sida qeyrkeen ay horumar u gaareen, ay nabad u heleen, ay xasilooni u heleen, ay barwaaqada ugu jiraan. Ilaahay ka sokow, anakana waa inaan u istaagnaa, waa dalkeenna inaan dhisannaa. War waad aragteen Puntland, waad aragteen Jubbaland, horumarkay gaareen, maxaa noo diiday anaka inaan gaarno? Haddii fitraalkii ay toosi weysay oo xildhibaan 24 saac muushin uu ka dawo wado, waa anakana inaan waddankeenna aan dhisannaa. Dhammaan waxaan meeshaan fartiin ugu farayaa. Horta waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Heer Shabeelle. Waxaan ku leeyahay madaxweynow, sidaan kuu caleemo saaran, sidaan kuu igmanay, xilka noogu gudo, xilka si daacad ah noogu qabo. Waan ku taageersannahay haddaan nahay Heer Shabeelle, waana kula jirnaa. Ilaahay ka sokow, adigana xildhibaanyada dhibka wado inaad warkooda dhegaysanin oo taada aad ka wadatid ayaan kuu maanta kuu guwaabin lahay. Ana fartiin meeshan kaaga soo dirayaa, anoo ku hadlaya codka shacabka Heer Shabeelle. Wasiirada cusub aad noo magacaabi doontana waan ku faraxsannahay. Dhalinyarada cusub, dhalinyarada caaboon, dhalinyarada dalkoodii, dadkoodii, diintooda wax u qaban doonta, Allah nooga dhigo. Kuwii nabadda iyo xasiloonida noo horseedi lahayna Allah nooga dhigo. Hambalya ayaan ku leeyahay, iskana qaba xildhibaanyada dhibka wadaana, xildhibaanyada dhuuni raaca ah, shisheeyaha u shaqeeya, aan dal iyo dad iyo diin aan u naxaynin, naga qabo. Ilaahayna ha naga qabto ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, nabad cadaalad Allah u dhaliyo. Xildhibaan walba oo dhib watana Allah naga qabto. Dowladaan u caboonnahay, nabadaan u caboonnahay, xasiloonina u caboonnahay, dal shisheeye wuuna dhibay, idinkana mana dareemaysaan, laakiin waxaa dareemi kara shacabka dhiboon, shacabka qurbaha ku dhiboon, shacabka gudaha ku dhiboon ayaa dareemi kara. Xildhibaan kistiisa qaatay oo meel fadhiya oo ilmihiisa nabad iyo caafimaad ugu nool yihiin wuxuu dareemi kara. Haba yaraatee ma jirto xasilooni. Ayaan rabnaa inaan dalkeenna nabad ugu soo noqonaa rabnaa. Xildhibiyaalow nadaaya, xildhibiyaalaa tihiina nadaaya. Caawa barnaamijkayga waxaan rabaa inaan kusii dheeraanin. Waxaan rabaa madaxweynaha Heer Shabeelle, hambalya ayaan ku leeyahay, wasiirada cusub aad noo soo doonan doonto insha allah hadduu ilaahay yidhaaha, waan kugu raacsannahay. Xildhibaanyada cusub, wiilasha cusub, hambalya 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 ayaan leenahay. Xildhibaanyada dhibka wadana waxaan leenahay, waan ka soo horjeednaa waqti walbaba. Xilli horey ahayd xilliga aad na gumaysan jirteen oo xildhibaan aan warkiisa u dhaga nuglaan jirnay, laakiin hadda waan idinka soo horjeednaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahayne, waan ka soo horjeednaa xildhibaanyada dhibka wada, kuwa ka wada Heer Shabeelle, kuwa ka wada federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka wada, dhammaan waan ka soo horjeednaa. Xildhibaan siyaasi inta dhibaatada wada waan ka soo horjeednaa. Barnaamijkayga caawa intaas inaan kusoo gabagabeeyo ayaan rabaa. Inkastoon xilli xun soo galay, waxaan idiin leeyahay Soomaali weyne, nabadda nabadda aan u hogaansanaano, aan iska celina caadi qaadatayaasha, aan iska celina kuwa aan dal iyo dad iyo diin aan u naxaynin. Heer Shabeelle, waxaan idiin leeyahay horumarka ka taliya. Dhalinyaro ayaa horumar gaari karto, dhalinyaro ayaa wax hagaajin karto. Odi maskaxda ka gubtay laaluush qaadata ah, dal iyo dad iyo diin aan u naxaynin, hogaan nooma qabanayaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas ayaan rabaa barnaamijkayga caawa inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaali weyn meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Insha allah isku soo noqosho dabo oo xiiso leh hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.